Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kulatiha buunta wadayaal wa amintii aad nooga barateen war wixii naga soo gaaray deegaanada Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale warku waxa uu diikay manaya xarunta televisionka Star oo ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaan idinla socodsiin doonaa hadii rabiidmo aniga Xamse Jaamac Xuseen Xamsaawa qodobada aad warkayga ku daawo doontaana dawadayaal waxa kamida siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba ayaa soo dhaweeyay socdaalkii uu ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ku tagay magaalada Muqdisho. Bare saabka gobolka Togdheer ayaa telefishanka Star ugu warbixiyay tallaabada ay ka qaadeen maqaaxiyihii kordhiyay qiimaha shaaha. Wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland ayaa shaacisay waqtiga rasmiga ah ee loo fadhiisanayo imtixaanka shahaadiga ee fasalada 4aad iyo 8aad. Dawadayaal wararka caalamka naga soo gaadhayna waxa ka mid ah kooxda Taliban ayaa waxay diiday xabad toojin ay la gashay dalka Afghanistan. Akhyaarta hawada naga daawanayay kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorkoroona war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalidu degto iyo caalamta intiisa kale. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaanin u gudagelin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa dawadayaal.